development su'aada su'aada dhinaca horumarinta su'aada dib u dhiska su'aada maanta waxaan ku qabtay halkaa mid wada kartoono iyo caagado oo dhahaya UNCR aan ahay UNCR UNCR waa hay-addii noocee u taalla hay-addii sooma ahayn hay-adda qaxootiga adduunka maaho goor maana qaxooti noqonay goormaan reer beledweyne qaxooti noqdeen goormaan qaxooti noqonay reer beledweyne haddana annaga dadka umadaha adduunkan wooshma ahayn qaxooti horumarin baan u baahnaa kabnana waa u baahnaa maxaa nalaga kabayaa biixiriinkaa nalaga kabayaa waxaa nalaga kabayaa magaalada kaneecaa ka dhalatay in nalaga buufiyo waxaa nalaga kabayaa biyaha wasaqda ah ee yaalla xareeddu meelaha ay ku godoomisay in booyadinta loo keeno laga jiido bannaanka lagu soo daadiyo jay looga shubo waxaa nalaga kabayaa xanuunka adduunka oo dha aafada ku noqday ee korona la yidhahdo waxaa nalaga kabayaa isbitaalkeenni waa qaawan yahay dawo inala siiyo waxaa nalaga kabayaa waxa aadamiga macno u samaynayo adeegaha nalaga kabaya nalaga kabin mayo xoogaa bariis iyo kartoon la wada iyo sasanyeyri laba doolara iyo saabuunta dharka lagu dhaqdo shan sinti ah shan sinti ah shan sinti ayaa qof dumara iyo baaldi ayaa subaxii bannaan la soo istaajinaya laba iyo tobanka maantay bannaanka taagantay waxaa dhanoo la siiyo shan doolar ma dhabo eeg shan doolar ma dhabo waxa lamanu siiy ilaa maantana bannaankaa lagu hela war ma qaadanayna haddaan shalay indhaha ka qabsanayna maanta indhaha kama qabsan doono hay-adda wax bixinaysaa warqad baan u diray maalintan xafiiskayna nala soo wadaagaanina waxaad dadka u qabanaysaan u haysaan laba onli laba hay-adaa soo jawaabtay laba bes kuwa kale maxay laamuse xaaraan bay ka shaqaynayaan soo maa waa ee noo tahay micnaheedu ma aha inaan iska hadlayo maa wallaahi ma iska hadlayo haddaan arka hay-ad meeshaa saabuun ku bixinaysa iyo kaloriin meel lagu shubo iyo saabuun lagu fara dhaqdo hay-ad bannaankaa dadka ku siinaysa haddaan arka ilaahay baan ku dhaartay waxaysan weligeed ku fakerinay ku fakeraysaa waa inaga guuraysaan of waa baxaysaa amarkeena hay-addaan ku shaqaynayn dadka in loo adeegaan u baahnaano amarkeena lagu shaqeyna waa u baahnaa dalka annaaka madax ciddii diida oo u hoggaansama weyd gurga habarteeday u kacaysaan.